حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخا. aan hadda ka horna dadka ku taageeraynaayo video aan ku markno dhaga hadleyno ayaan ku soo duubnay because waxaan ku tusinay inaan taageerayaashaadanahay inaan maaragtay in adiga ku difin gareeyna inuu ku difaacayna laakiin anaga qoftan taageeraya dhamaacuunahay social media markii waxa laga sheegay aan difaacaynay daayada haday is soo bandhigto we kind of like shock waxaan sleenahay qofti dhamaay u dooday iyada yaba maartay is soo fadhiixisa marka xabiibtii Bob Jim Nation welcome to Nation TV I'm your boy Ab so I am here with my lovely mom Barita Beauty we are reacting a video a Somali video I don't know what's the Somali video about because she told me to react this video with her and I said okay I haven't watched it yet. Okay. This is gonna be my first reaction with this, so yeah, we don't know the song's name. What does this song call? It's saying only brown you for Balbalarka. The lady who and singing this song called Balbalarka. So that's all. That's what we have. Okay. So yeah, right now let's get started, guys. Before we can start, please hit the like button, subscribe to the channel, and you know, go to my mom's channel and hit like button, subscribe to her channel. It's on the description link below, you know what I'm saying? So yeah, let's get started. Okay. I'm not talking about the hesta because anigu mi ihi hesta mi ihi and lhanisa mi ihi and laga yaabe lahanka eriyada ama ridamka rhymeka aniga u aqaana makasay lahanka macnihiisa xitaa si fiican makasay laakiin markii laga hadlay hesta ridamka rhymeka kale markino habka uu u socdo kale lahjada ee rhymeka ee lahanka kale then and I can tell midka aniga aan jeclahay midka kale so I'm not talking about the hesta no hesta madam beautiful tahay inaysan ahayn laakiin waxaan ka hadlaa balbalaarka hadda ka hor wixii soo dhigtay surwaal wixii tirsan ka leega gelin surwaalka maanta waxaan u jeedaa in funaanad oo inuu la xataa shaatigii weynay feeday aysan dhahayso okay hadii funaanadaas wax laga sheego in balbalaarka horta gabar ku jecelanahay oo aad ku taageersan in I really like it laakiin maanta waxaan rabaa dhinaca dushibilinka iyo dhinaca labiska inaan just kaaga hadlo dushibilinka markaan dhahayo anaga ilmaan dhalnay caruur cabdullaahi oo kale ilmo yar asigu waa waddanka keenay markuu aragay oo kale wuxuu leeyahay is she Somalia? Yeah, it's just Somali because number one, like the voice is like I want to judge about that, but it's just the way she's dressing, like this is like she's at Mogadishu, right? Yep, she's at Mogadishu. And a lot of times I heard like if we don't discipline here, then we have to go back to Somalia. But is this a discipline that I'm gonna go there? That's the question. Okay, so Asha Marka Abdullahi Uqaba Wahitahi. Maxaa kalena ay qabaan waxay tahay in dhowr familyna hadda ka hor heeso Soomaaliya laga soo qaado kale aan aragnay markaan isbarbar dhignay ilmihii markay hadlayaan waxay leeyihiin hey mom irigeyso hooyo waxaad idhahday akhlaaq iyo dishibliin ma lihid soomaan gabadhan maxay tahay qaawan gabadhan maxay tahay surwaalka wadata gabadhan maxay tahay garbaheedii qaawan aniga Soomaaliya ii wada Soomaaliyaaba sidii waaye markii Soomaali idinka sidan aa sameyseen de waxaa been anaga ilmihii aan yurub america aan ku hayn de maxaan u sheegnaa waayehe
How my mom is gonna tell me to go to back to Somalia and get disciplined, but I see this, and I see this. That's the big problem. Okay. So wuxuu leeyahay waxa tahay aniga hooyaday hadii ay dhaqan xumo ay igu aragtay ay igu tiraahdo waxaan ku celinaa wadankii dadsan aniga oga samaca wadankiyaba sidaana mujada hadal aday meeshaas ku ay ku hayaan marka ee waxaan ka hadlaa wixii tahay ee maxay hayto ii sheegay in balbalaarka balbalaarka in as style ahaan your body and discipline The way she was dancing, like go on him, like that's like you put the kiss like very sexual thought, like oh she want to have sex. That's what it seems. Oh, okay. I'm not saying you're trying to. But look, it seems. Yeah, ayar taadun wuxu abta ayara saqjaan madaw kale. Oh habka adleed ho kale kale imo. I mean. Marte, I don't want in anka hadal laakin asiga English kiyo ku sheega hadalkiyo cad macnaha kale mo kale yani markuna ila fahan habka du dheeli sidoo dhah waa hab qalad ugu dhahay markii loo fiirsado dhinaca disciplineka in maxaa dhawaa qaawantahay habibti in xaq islaam ahaan kuma fiicno in dhaqan ahaan kuma fiicno in dadkii adiga role modelka adu aheedna ee wixii noqonayaan dad sidaad hadda u labisanta u labisanaayo soo marka aniga waxaan kuugu suggest garee lahay bag ayaan kaaga sheega go I got something to say. Okay. I love some Somali women, right? I know they get dressed better. Yeah. Like they get dressed better, like to the wedding, okay. To the music videos or whatever or something. Okay. Or like if they want to go to a mall, they dress good. But her, I'm like, there's a lot of girl who has a body type like her has better clothing, even. This is the music video that people like thousands and thousands are watching. Exactly. If you want to be something beautiful, wear something better than this. If you want like let's just say you want to dress something that men's attention, right? Okay. Like yes, you have a body type, but like there's some clothes a little bit tight. Mm-hmm. But still like not showing skin, but a little bit tight. If you want that, you can wear that. But this is the clothes that you stay home. Okay. And laba shay ayu dhankaaga ka hadlay Abdullahi. Shay number 1 wuxuu yiri hadaa baanta inaad qurux badan tahay waad quruxantu dhahay in jirki Soomaalida oo gabdhaha Soomaali ugu qurux badan aad leedahay hadaa baahantu yiri jirkaaga inuu quruxoonaado wiil dhar qurux badan oo adiga in kula eeg xiro oo maartay oo markana aadna taydna kuugu aheen jirkaagina ka baxsan laakiin markaanu maahan dharkii lagu heesay sidoo run ahaantii u dhahay waan ogu dhahay Soomaalida gabdhaha markii moolasha aada ayaa markii aroosyada aada dhar qurxoon ay xirtaan micnaha wuxuu ku wada markaad adiga aroos iyo xalfad aad aadaysid dhar qurxoon aad xiran lahayd hadda markaad heesis maxaa dharka qurxoon u soo xiro weysay and that's true waxa aniga aan ku dhihi lahaa waxay ahayd video game in at certit has to keep gresetit at least sidax sad oo druucda sadadka in soo xiratid habibti horta kuma qurxoonid qoorta qaawan iyo wajiga qaawan isku fiiri adiga laftirka ma sawir iska qaad adiga fiiriyada asmis fiirso marka aad neeg aad tahay oo neegin aad tahay macna aad qaawan tahay iyo marka aad markii xijaabka aad xirantahay markaad aad xirantahay xijaabka you are more beautiful you are so gorgeous aad aa u qurux badan tahay laakiin markaad qaawan tahay nah I don't really think so if you want to be like naked then don't wear hijab
I'm not encouraging you to wear hijab, but if you want to be naked and does not wear something proper way to wear hijab, then don't wear hijab. Because I wuxuu kula yahay in hadaad aad hijabka aad xiranaysid then way isku qaawinaysa. Hadaad is qaawinaysid hijabka xiran because wuxuu ku argay adigu hijabki caadiga ah xiran. Hadana adigu qaawan. It's like wearing hijab but wearing a tight jeans. That's yeah. Make no sense. Okay. And tan kale waxay tahay in hijabka ayaa waxaad sameynaysa sumcadiisa ku dheelosa. Because hijabka wuxuu u baahan yahay akhlaaq iyo discipline ayuu u baahan yahay. Haddaad ma aragtay hadda sidaan u labisan oo kale diracaad soo qaadatid iyo goggaradaada aan garba saartay hadda garba saarka dirac ku yimaada ayaan wataa maxaan u xirtay sida qamaarkii oo kalean u xirtay easy hoos il yaraan ka xirtay qama geedkii aan soo qaatay inta biinan ku dhajiyay labadii dacaloo saas u lolmanay gadaana u sii daaya. It is so beautiful. Taasaana ku qurux badanta adiga ahaan your body shape-kaaga, body-gaaga, jirkaaga, habku Ilaahay u sameeyay in kuma aad qurxoonid inaad isqaawisid. Waxaad qurux badan tahay inaad maaragtay aad is-asturtid oo dharkii hidaha iyo dhaqanka aad hees ku qaatid. Shaatigii waa sii disay. Gacantaada fiiri. Gacantaada walow ani aan kugula talinayn xitaa haday gacantaada ay markino bubblekeeda uu shuban yahay maaragtay xitaa haduu shuban yahay xitaa kugulama talinayn gacantaadii aad markino bubblekeedii ayaa muuqdo oh my gosh, dhinaca maarta horta dansiga waxaan u deynaa Americanka ilmaha Americanka u deynaa asiga ka hadla dhinaca dansiga laakiin waxaan kaaga hadlaa hadii markaas barnaamij aad sii deynaynin hadaad film sameynaysid hadaad hees sameynaysid don't look at the camera waxaan arkay dad biyoodan oo markii riwaayad sameynayaan aniga waxaan iska aktarad qoto aan iskahay laakiin never inta riwaayad aan soo sameyn never you will never ever see ma arkaysid anoo kamerada fiirihay no mar waxaa jirto kamerada hab loo fiiriyo micnaha markaad qofta aan la hadlaysid oo kale laakiin aniga heesa kamaradaan fiirina no totally heestaada iyo habkan it doesn't goes together okay heest aan maxaa markii la yiraahdo ayaarna xogaa abdullahi ayaan rabaa inaan u daayo obviously the dance I'm sorry if you think that I'm hating you I don't it's just that's my we opinion. Love you the dance is trash it's cushion like what the heck is this are you kangaroo like you jumping and two it's like not only you but the guy if you want better dance like go YouTube learn to dance like how to dance and shit like but not too much dancing like just try to do dance like all that stuff but this like come on like do something original but this is not when I say original this is not the original I'm talking about okay. I'm talking about better original okay. like practice and two stop looking at the camera like yes there are music videos they look at the camera but they see but just Indian music American music and Arab music so when you see those one when they look at the camera it is like you know they looking someone else and yeah. Like you know hey this sidaan kuugu sameeyna kanan ku yeelano amal inay qof la hadlayaan oo kale but they not acting inay ay kamerada ay fiirinayaan ana kamerada uu ka hadlay Cabdullaahi wuxuu yiri kamerada ha fiirinin waayo markaad hadda fiirinaysid adiga horta ma heesaa hadaad tahay you have to an original ayaarahaaga la imaabo ku dhahay ha u boodboodin sida markino kangaroo iyo kale and it is kind of funny and sometimes funny loo baahan laakiin not kind of funny like this
second and I think we'll come with all the shit on Malayana and Halla has a top are you lot of shay like you know Hoga he's trying to do that. You know, that's what has a me we hit the high dotka and Hisenian didn't anaga and his son. And I get that din lan and I please and please he should measure so galo. She's moaning. And you know how when you say ah, that sounds like you having sex, and like you encourage the fans like think about sex. If you think about it, because music does give people attention a lot and give people the mind. Hey, oh, if this person like make the sound so good, okay, I like that. You feel me? So this is not good. That's an inappropriate way to say that in a music video. And let's just music at in general. Especially there was a kid like running around. He probably heard the song right now, like, mm-hmm. as he run. So you just encourage, like there's people around it, like there's, you might think they just look at me because I'm like recording. No. They look at you because the way how you act and they hear the music, what it sound like. That's the only thing they're judging. Like for me, I record outside. Yes, they look at me differently because I have the camera, but I had to watch what I'm doing sometimes. So that's what happened, and I just feel like this is not good. Okay, Abdullah, who heard hey, and Marky, kelmada. Ani waha dan hotar match iso jadi iso fudisi waha waye, and intan kelmada yo markino jamaha ka qawan qorta da qawan. And which you got, I don't know, but they get haggy. We hear the way we hear. Okay, and you making like freestyle. And the freestyle you can make, and we have also make a freestyle kaga. And in Marathi at Mahalahe, the kaga hero, here what here at the Tiraga Batig hero. I mean, in the Birkin Hill head, Wallah Hakuran said that there are Bati or Kal Arakil Hirono, we had to look at the Adokur Bodono Marcuno, Nakshodo, the Adi Adokur Bodono, and Adigan skin cargo so sorry. Like him, I will let on Kugula Telamtana, Colorada Baranka, your Colorada Goldiga, your Colorada in Meduga, Birk Scutura, in a so credited hero, please, and Arak at a Grabasarka, who lay hay. Marti in Batiga, Sidas Uhira, Sidan had the unhernacle in a hirti Sidas Usidis, Corcago cook or sonia hay. Mfemino, Corcago cook or sonia hay, Corcaga mel macabarano, Jurcaga no cook the bowling hay. Had the Habatcago cawin hay, Mashadu cawin tay, Gamagu cawin, il me the better chug will lay in coffin so somali machoke to her. And you know why? At Anagad, no lady in and a clever dish, she didn't make a team. What done can is somewhere, fill and fill on. Anagu hand with the genus and Jack. Second ten. Abdullah Uri, Adigo Marcuno Ninka, you have hatched the Semenes on Ocala. Feel care the action care Semeno, sir. And that's we had to could improbate. Me and how it was what for his show or I'll so dig it in YouTube. Anaga, we had that deal. Yeah, it's all about a day. And I get the Somali, add a kit or Gabada Somali, the Kilmada Hakar could FK the Kamaso Behini, like in other Wahakin, Wahawa Dinti and Labaranin, Mokdisha Matala Din Laborto. So, and it doesn't amaze me. And Payabaha at Kuhali San, I'm not shockingly saying, why you do that to me in the Ham Hadu Samanis? I like you one. Either lay away to high police. Dinta Barta, that's number one. Number two, Habibtu Hanka Isa, we had to hay anigamati. Number one, Istahyeda. Personal Ahanta, we poofy anti. Don't look, people could die. And Halle, Maga had do ilay kuguta la gallo, what yellan is sa. Hadu ala kuguta gillin, my yellan is it. Masha Maga had also gush, overdo, you have it. Okay,
dada youtube ka magac soo galo dada magac soo galin aniga magac uma aan soo galin muqdisho anoo joogo in dhashareer xiran ayaa gabdhahaygii dhahayga dad aqoonsaday wallahan ku dhaartay magac uma aan soo galin youtube ka anoo meesha joog anoo in dhashareerkayga wato waan hadlay dad ay aqoonsaday waa aamus waxaan balaan xirto afkayga gacmeygii indhahayga gabar meel dharka meesha ku gadayso waxay ku tiri gabadhaana tiri su-aalaan weydiinaa walaashaya aan saan dhahay maxaa weydiinaya maya tiri ani idaan rabaa abay gamcahaagay tiri indhahaagay tiri gabari ii la egyihin oo waddankan aanay joogin oo youtubere oo bariiro la yiraahdo ma tahay ani walaashaya isfiirina ma fahantay marka magac haddaad u baahan tahay abaayo ani magac uma soo gelin hadduu ilaahay kugu talagalo waad yeelanaysaa hadduuse kugu talagelina ma yeelanaysa laakiin magacaha ku raadinin si fool xumo weey already you have it one ma fahantay then naga si seebkaaga waxaan rabnaa yaqayow inaad tii hore waxaa tiri dawasan kaale iga geliya tan maxaan leeyahay de waad ugu talagashaan ku leeyahay xabiibti you need inaa ifahantid n anigu ma ku caynaa mana ku afligaadina laakiin waxaan kuleh mataqaanaa number one videogan iska deji xasatoob haddaad hadal iga maqlaysid videogan totally deji saddex diruc oo baati ah oo kala xiran oo brown iyo madow iyo gold isku jir ah soo iibso xiro khamaarkaaga soo qaado saddex videogo kala duwan oo kaala arag oo keeshimo kala duwan ah oo meel cagaaro ah sida beertaha oo kala tag dhag isku soo sii kabacdi soo dhig bal arag who cares the viewerka laakiin ah iyo ninka oosan ku dhahay wiilka cayaartiisa I like it xasantoob wiilka walaalkiisa I love that maxaa la dhahaa habka uu dheelaayo hab reer magaal waaye haddaad rabtid adigana you need to inaad maarkino practice asamisid without no practice don't hear it the camera please go أحسن مركز التوريسي بحي إهد مركز موتاد أصعب ند إنا تورتي دحوغا أخشان ما دام مبقى دي إسخاون إسمعينها موتاد مركز أصعب ند إنا إسكي سيبتيد oo saas xoogaa yar u bedisid then let her go xoogaa rhythmka I like it and odkaaga it is not bad like the first night was not bad no, it's not like, bad really. Just like I don't feel it. I just don't feel it like that's a good song. The way like it's so cringy when she take her sweater off like too shy like Too shy. but if she's covering like this, if she wears a sweater and cover like this, okay, makes sense. I accept that. But if you just show your arms like that, like come on. Okay, let me tell you something. aan adiga iyo xasan toob iyo maarkino maxaa la dhahay isheeg ee directorkaaga aan idin kugula tali lahay what is that direct aan idin kugula talinayo number one under of this month videoga ka saara because already you have money ma fahantay after this month markii ay kuu go-odo lacagta oo lacagtaada kuusoo dhacda cut that video out second waxaan ku dhihi lahay little bit actionkaaga soo dhis second ter waxaan ku dhihi lahay don't ever hurry haddaad hees gacan ku dhigtid ha isboob siinin firsti heesta sidee bay u socotaa second dresskaaga ka fikir ter waxaad ka fikirtaa meesha aad ku dhigaysid oo kale maana kanguru jag iyo kale inaa maaragtay maxaa la dhahay aad u boobodid oo haddana maaragtay dharki iska siibtid oo kale actionkan aad siibaysid kusoo celi laakiin adigoo diracaaga wadato khamaarkaagii kuu xiran yahay ama shalmadaadii ama garbasaartaadii sida hadda aan uxito kale kuu xiran tahay waxaa samaysaa garbasaar yar kor kasoo xiro mootada markaa kortid saas dheh hawada markay qaado
let her go. That is action. Kuna below, kuna the mist. Right, fantasy. But they're going to grab your karbasar kaga. Right? لكن waxaan ku leeyahay habibti we love you wallahi been ku sheegi may dadka cod xun ayaa suuqa ku jira ana hawa everything kinana ha fiicnaado ha qurux badnaado akhlaaqdaada fiirso gabar baatahay ana korkaaga asturo gabar baatahay maanta nooshay birito le ma ogid inaan noolaanaysid ter ha degdegin heesta u kaadi ana markino saddex dirac ilaa afar dirac oo kala nooc ah soo maaratay soo iibso duruucda $3 waa xamar ay oo bac yaraha ka basaar yar oo qurux badan dhag isku soo siiso ma fahmino laakiin marka rabna xijaab aan soo xirana marka kalena ahdasna stop okay so that's pretty much what we said I don't have nothing to explain because I've been explained for the past 30 minutes. If you want to be the best Somali singer, be the best Somali singer, but not like this. Like, I'm not going to be a fan of you if you're like this. Like, don't say, Wabo, Galo this, Galo that. No, because Kuwas are Galo white. You are Muslim. Like, do you want me to respect you the way you're doing Galo? No. I gotta respect you because of, for Allah subhanahu wa ta'ala if you do the right way, like the clean way, not the sexual, like do not make sexual sound or sexual activity in the music video because when I told you there's 1,000 people watching, that's including kids and when they grow up, your what are them they doing now? Huh? They doing now. I know they doing before now. Before they grow up. I know, but what I'm saying, they see what they doing, mm-hmm. and they're gonna follow your footsteps. And mm-hmm. whose fault was that? You. But if you show them the good side and the fun side, they will be happy. It may not be the best views the way you're getting right now, because the views you're getting right now, guess what? The money will come. Halal. It's not gonna be halal. It's gonna be haram, and. It's gonna ruin your life. So that's all I gotta say. I know I'm gonna go to the house. I'm gonna go to the house. لكن أنا خفتم تاجرية لما أقول هاي السوشيال ميديا مركو حلقة شجع عن دفاعيني ده إذا هذا is صابن دكتور we kind of like shock وحنسلي أنا هاي خفتي لما أقول ده يا إذا يا بمارت is صاف هذا حس مركو حبيبتي please أنا واحد قروح يدب أخلاق أتكون ويسه قوناشي أخلاق درك ما أتكنيس تي هرة ملا لقى عقد نجاي سو مالي تي هرة ملك عقد نجاي سوالكي لكن تان ما حد تيمت this follow by سروالكي مركا كان وحو دابا سعودا سروالكي ان فيديو قدجي هسان هير سروايا سناء بعد لكن وحاسا ميسا اخلاق هذا يدل بسكاقة يعيار تاضي والترتيب كوئة بس اضوض جامز نو اخا ترتيب تاضا موف منتي ترتيب يرا اسكسا ميسو وحان اذن لا يهي waulashin barir barwaaqo inaan dhahayso hada video geega jiclaat maxaa sugeysa tam ab ku samee subscribe hadaa kamid ahayna subscribe ku samee notification bell tiga taa waa gambaleelkii rakaa he sidaan wax walba u soo dhigo dhago kugu soo dhaho hadii video gan aad jiclaysataan come on blog ku soo qor hadka bacad hadii ala subhanahu wa ta'ala qadaro waxaan soo dhigi doonaa heesaha ayaan soo dhigi doonaa laakiin anigu heestana ma aynaayo musicana ma ku xad gudbay laakiin waxaan soo dhigi doonaa haddii bacdi akhlaaqiyan ahaan iyo maarta qofta inaan kala hadlo maxay ahayd isha dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca maartay dareesko kale inaan ka saxo gabdhaha waayo even the wilisha waayo aniga ardu qurbaan joogna ilmaheena uma rabno dad fadareysan ama si fadare ah duli ah wax u soo dhigaa tan second thing waxaan rabaa inaan idin sheego de codkaaga haduu qurux badan yahay you don't need to be naked
hadu qorqa codkaagu qurux badan yahay oo ma baahnid inaad qaawnaatid. Waxaan idin leeyahay hadal yar iyo hawl badan. Fi amaani llah, allah macaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سلاما يا الله حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخا